wararkai ugu dambeeyey ee soomaaliya caalamka qodobadaad barnaamijkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan doolow iyo sidoo kale xildhibaano xoog cusub ka bixiyey arrintaasi haddaba maxay tahay xoogtaasi barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mida maamulka gobolka banaadir oo tallaabo qaaday kadib dagaalkii xalay ka dhacay iskoyska sinaay haddaba maxay tahay tallaabadaasi barnaamijkeenna ayaa sidoo kale ku qaadaadhigi doonaa ku saabsan xiisadda ka taagan degmada baraawe ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaadhigi doona qodobadaasiiyo kuwo kaluo xasaasiya ayaad ku daawanhaysaan ee la socod wanaagsan fadlan haddaad janald ku cusubtahay saskrybta kailoobin gabreelkana fro si ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan soomaliya iyo caalamka intiisa kale intaasi waxayan dawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn haatanna iyagoo faahfaahsan aynu ku bilowne xildhibaan maxamed muxumed oo ka mid a xildhibaanada laga soo doortay gobolka gado ayaa walaac ka muujiyey dilalka ee ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada dolow ee gobolkaasi gado shacabka ku dhaqan degmada dolow ayaa shalay ka aya gadooday qaraxa miino ahaa oo siddeed iyo tobankii bishan lagu dilay kabtan maxamed aweys cali oo ahaa taliyihii ururka labaatan iyo siddeedaad ee qaybta afartan iyo saddexaad ee ciidanka xooga dalka iyo e, dil kale oo saddex iyo labaatankii bishan hadda ee gebagabada ah degmadaasi lagu geystay darawal mootebajaaja oo dilkiisa lagu eedeeyey saraakiishii loogu diray gobolkaasi inay soo baadhaan qaraxa lagu dilay kabtan moxamed aweys ayaaba e ku eedaysan eedilka ee wiilkaasi ee dhallinyarada ah darawalkan ayaa la sheegay inuu u geeriyooday intii saraakiishaasi ay baaditaanka ay wadeen waxaana la soo warinhayaa in jirdilkii ay u geysteen inuu dhintay waxayna sheegeen marka uu dhintay ee nimankii loo diray inay baaritaan ay sameeyaan inay rabeen maadaama kiiskii hore uu ninka dhallinyarada ee motebajaajta watay lugta uu la soo galay inay sheegeen inay rabeen inuu ay wax ka sheeg siiyaan balse laakiin arrinta la yaab kale waxa ay tahay markii uu xog siiyey labadii nin ee al-shabaabka ahaa ninkaasi qaraxa midna uuu dhigay midna uu kala shaqaynhayay waa la sii daayey isagiina waa la dilay kadibna waxaa dhacay arinta gobolkaasi ka dhacday gaar ahaan magaalada dlow ka dhacday waxaay tahay in nmninkii sargaalka ahaa ee gacanta isagu ku dilay wiilkii motebajaajla aha in isagana xabsiga la dhigay waxaa la sheegay in baaritaan lagu hayo laguna maxkamadayn hayo magaaaa halay waxa dhacay in cidamadii uu ku reebay ninka ladhaomahasalaad oo si qabiilaysan uu halkaasi ugu reebay ciidamadii kale ee qabaailada kale ka koobnaa horey ayaa looga soo qaaday ciidan jifada madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo maha salaad ay ka soo kala jeedaan keliya ayaa lagu reebay waxaana la sheegay in tignika halkaas ay dowladdii hore geysay oo lagula dagaalamaya a-shabaab in diyaarado looga daba diray arintan waxaa tegey oo isaguna ku sugnaa shuute oo hadda waayadan dambeba xaaladiisu ay noqotay eeda badan ay kor hoganayso oo ku saabsan in dhiigga ummada soomaaliyeed uu ka ganacsado qof aan dembi lahayn uu toogto qofkiidembilahana laag ka qaatoartaa ayaaba siwynugu soo baays haddana kiiska uu tegay ninkii dembiilaha ah waxaa la damcay iyo tiknikdii hubka oo lasu hytaktaalay in laga soo qaado diyaarado la soo saaro muqdisho la keeno ninkii dembiilaha ninkaa sidu jirdiladilyna e xabgadhgeegy jirdila e la, n lagu maxkamaden laaadolowna waalasoo qaaday

oo welibana ay isku beel yihiin sida la tilmaamhayo ee xogtu ay sheegayso waxaana la sheegay inay isku qabteen baabuur ay shacabku lahaayeen oo cabdibilayaala inay damceen inay diyaarado waaweyn oo halkaasi la geeyey inay ku soo qaataan kadibna markii uu yidhi maxay ku qaadan haysaan oo baabuurtan waa baabuurtii shacabka in isagana iyo ilaaladiisi iyo ciidankaasi ay rasaas dhex martay isagiina markaasi halkaasi lagu toogtay waxaa kaloo meesha ka dhacday in hoobiyaal lagu garaacay dhinaca dulow etoobiya halkaasina ay dad ku dhinteen oo iyadana dhinacaasina ay khasaare uu ka dhashay haddaba arinta gobolka gedo waa arrin dagaal ka dhan ah ee dadka ree maaragtay gedo oo shacabkaasi ku dhaqan welibana beel gaar ah oo laga urinhayo madaxweynihii horaa ka soo jeeda ee si gaara loo taargeesanayaa ma ahan sargaalkii koowaad hadda muddadii dhowrka bilowd ahayd ay xukunka joogeen ee kooxda dembuljadiid ee lagu dilay gobolkaasi saraakiil firfircoonaa oo beeshaasi ka soo jeeday ayaa la dilay waxaana ugu muhiimsanaa sargaalkii gobolkan amnigiisa gacanta ku hayay bakaal kooke oo dembigiisa ay lugta la soo gashay mahasalaad welina waxaa sii socotay saraakiisha nin kasta oo garashale iyo garaad leh oo ka tirsan ciidanka deegaanhaana kasoo jeeda aan aqbalahaynina waxyaabaha lidiga ku ah dadkaas iyo degaankaba in la khaarijinhayo dadkii haarijin laana oo diray wa nasiib dare marka inteeda la eg arintaas hadday sii socotona waxaa suurtagala in kacdoon uu ka dhaco gobolkaasi gedo kadhadwlada qaabka ay wawaqabyaaladaysan ee dadka lagu laynhayo e, waxbay sii fogaynhaysaa nidaam dowladnimo ma dhalin hayso dadku inay maratu soo dhowaadaan dowladnimo lawada leeyahay ay sii socotana kama hirgalhayso qaabka loo wado ee wax loogu wajahayo gobolka gedo markaa fiirisid madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo mahasalad ay u wajahayan oausogu ybal aayaadaban dhankaaiyo magaalada muqdishoayado lafteeda aan wanaag iyo dladnimo lafteedaasanka jirin oo aad modid qolyadani cid ay xataau danayn aaanat deegaanahaan iyo qabiil ahaan kuwa ay ka soo jeedaan dowladnimo iyo nabadgelyo iyo amnigoo toona kama shaqaynaya marka la fiiriyo meel kast oo ay kala daran tahay gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale oo xalay booqday iskuyska sinay oo ay ku wada dagaalameen ciidamo ka wada tirsan ee kuwa ammaanka ayaa qaaday tallaabo la xidhiirta shaqaaqadii halkaasi ka dhacday oo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo xalay saqdhexe ka dhacday iskuyska sinay ee magaalada muqdisho israsaasayntaasi sababtay khasaaraha ayaa dhex martay ciidanka nabadsugidda eenisa ee ka amar kaatamaha salaad oo iyagu ee sinai ku sugnaa ilaalada guddoomiyaha degmada yaakshii salemaan faa'en fagax oo isaguna dhaawac ka soo gaadhay duqa muqdisho ayaa marka hore ee ka tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi oo isugu jira askar iyo dad kale oo shacaba oo aan waxba galabsan sidoo kale waxauu tilmaamay in aan la aqbali karin in maalin kasta ay dagaalamaan ciidamo dowladda eka wada tirsan isla markaasna ay ku dhintaan shacab ay ilaalin lahaayeen abnigooda sida uu hadalkiisa u dhigay hadal sidoo kale waxa uu qiray in arintaasi ay ku soo badan hayso magaalada muqdisho dhowrtii bilood ay iyagu joogeen ee marka la fiiriyo hadalkiisa runtii waa nagu badatay ayuu yidhi dhacdooyinka noocan ah loomana dulqaadan karo waana nasiib daruweyn in sha allah e, dib ayaana e, kaga soo laaban doonaa oo arintaasi e, wax kabeddel ayaan ku samayn doonaa guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka, ka qaaday in dhammaan e, la xidhay askartii ku sugnaa kontaroolka laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida sida uu hadalkiisa ku sheegay dhacdada xanuunka e, badan ee meeshan ka dhacday koley ciidankii ehalkani joogay dhammaantood waxaa e, la geeyey xabsiga baaritan ayaana lagu wadaa oo c i d da iyo maxkamadda ciidamada ayaa lagu wareejiyey ayuu sii raaciyay hadalkiisa haddaba dawadayaal si guud dalka soomaaliya hsiiba kala daraadee nidaamka kala fuquuqa iyo qabyaalada iyo dilalka iyo hogaamin xumeynta intuba waa ay ka wada jirta waa loo sii kala daran yahay oo gobolada qaarkood sigar ayaa bexi loogu haya magaalada muqdisho caasimada soomaaliya oo ay ku ololeeyeen qolada hadda ee xukunka soomaaliya haysata qabyaalad iyo kicin bulsho iyagoo dhinaca qabyaalada ka fiirinhaya markaasi maslaxada ay ku gaahayaan ee kursiga ay maanta ku fadhiyaan wanaag iyo dowladnimo iyo wixii dadka soomaaliyeed shalay loo sheegahayay ku dhaqan magaalada muqdisho oo ahayd farmaajo meesha ka saaraynaa iyo waa nin qabiila waa nin reehibala wax loogu qabtay oo wanaaga oo nabadgelya oo amniya oo horumara oo inaba maragta waxyaan ka wanaagsan wixii halay ay kala dagaalamayeen ma jirto wa kasii liito oo ka xun oo dadka sii kalageynaysa oo dilalkaiyo amnidaradu aysii labajibaartay ayaahaygoboladakalw sidayddwglin yaaag saoo mwkaoo ra artaasnasiibdarada niamkdwlanimaa akaaadayooyb kale ayaan kusoo gudbin doonaa ugu dambayntii waxaan aadaynaa degmada baraawe oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed xiisad ayaa ka dhalatay kadib markii xubnaha golaha deegaanka ee degmada baraawe ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiyaha degmadaasi liibaan abuukar cismaan baafowkaasi oo ay ku eedeeyeen wada shaqayn la'aan sida ay ku sheegeen wararka ayaa waxa ay sheegayaan in mooshinkaasi ay saxeixeen saddex meelood laba meel oo ka mid a xubnaha ee golaha deegaanka oo ka kooban toddobi iyo labaatan xubnood ilowareedyo muhiima ayaa waxa ay sheegayaan in mooshinkaasi loo gudbiyey laguna wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed soomaaliya cabdulaahi xaaji xasan wasiirka oo labaatankii bishan gaadhay degmada baraawe ayaa tan iyo xilligaasi ku sugnaa degmadaasi isaga oo xal u raadinhaya xiisadda siyaasadeed ee degmadaasi ee ku soo korortay ee hadhaysay maamulka degmada baraawe inka si ay ka gudbiyeen guddoonka ayaa waxa ay ku sheegeen wada shaqeyn la'aan ee ku saabsan inuusan ku-xigeenadiisa wax wada shaqayna aysan kala dhaxaynin sidaasina waxay ku dalbanayaan in xilka ama kalsoonida ay kala laabtaan oo sidaas uu ku banneeyay haddaba wixii kasoo biira xaaladaasi siyaasadeed ee ka taagan degmada baraawana qeybaha kale ee barnaamiyadeenna ayaad kula soconaysaan intaan barnaamijka mid lammid aan kukumayn